Bismillah wakafa. Statement of the chairperson on the status of AU Special Representative for Somalia, Addis Ababa, April 8, 2022. The chairperson of Commission of the African Union, His Excellency Moussa Faki Mohamed, expresses concern at the press statement issued recently by the Office of the Prime Minister of Somalia regarding the status of the special representative of the AU chairperson of the Commission SRCC for Somalia, Ambassador Francisco Catano Medera. In this regard, the chairperson notes with the appreciation the official letter dated April 7, 2022 from His Excellency President Mohamed Abdullahi Mohamed that regretted the issuance of the aforementioned press release while reaffirming the commitment of the federal government of Somalia to continue its working relationship with Ambassador Madeira in particular. And the new AU transition mission in Somalia, ADMIS in general. The chairperson reaffirms his full trust and confidence in SRCC Ambassador Madeira and reiterates the African Union's continued commitment to support the sisterly nation of the Federal Republic of Somalia in its pursuit to restore lasting peace, security, and stability. warqadaasi haddaan soo koobno ereyada loo adeegsaday waxa weeye African Union ay qoreen shukulku bangush English maahan waxa weeye sisterly nation macni bulshada sida walaaltinimada leh maxay u isticmaali waayeen brotherly waa adjective waa adverb maxaa adverb loo isticmaali waayey brotherly oo lab looga dhigi waayey dhadig maxaa looga dhigay maxaa yeelay dhadigga dhadigu wuu ka naxariis badan yahay labka dhadigu waa uu ka naxariis badan yahay labka sidaasi daraaddeed luuqad aad iyo aad u naxariis badan ayaa lagu soo qoray taasoo dhimbilna ku ah ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo waraaqaha ay soo qoraan for africa english ama shakuloko banguush ay ku qoran tahay ay qorayaan to the partners allow me to explain meeshaan ma taal marka isku soo wada duub madeira waa uu joogayaa la yidhi waxaanu qaadannay maxamed cabdillaahi farmaajo warqaddii uu kaga shallaayay tii ra-iisul wasaaraha uu ku eriyey ambassador madeira taasaan qaadannay shaqadana way soconaysaa loona joojin maayo bal cambaacuuri hal bacaad lagu lisay ayaa laga dhigay dadkii yidhi 48 saacadood gudahooda waa uu ka baxayaa maanta hadday ciwaanku waa muxaarad iyo muxaafid maanta warqad bay soo saareen cabdilashideeyaa lagu qoraa warqadaha
waa loo soo diraa kadib facebook ay soo dhigaan. maanta warqadda ay soo saareen baa waxay tahay waxay dhaheen fiisaha waa laga kansalay madeera. aan u noqonno qofka ay leeyihiin fiisaha waa laga kansalay waa ninka taangiyadiisii ay joogaan soomaaliya, waa kan iyaga abuumaahir ka ilaalinaya. ra-iisul wasaaraha markii daraad la yidhi abuumaahir baa kuu soo socda, musqusha beddel, jikada beddel, kabaha beddel, kaniifka beddel, kastuumada beddel. hadda ma fahmaysaa? ma arkaysa? wax walba waa uu beddelay. guluubka, nalka beddel, joodariga beddel, go'a beddel, jiifka beddel, islaanta inuu beddelaa ka soo dhowaad. baabuur baa agtiisii taayir guriga uu ku jiro ku qarxay. markaasaa waxaa la yidhi ra-iisul wasaare taayir keliyaa qarxay, war taayir ma ahane, ha la hubiyo uu yidhi. taayirka la soo furo abuumaahir wuu dhib badan yahay, digsiga iyo taayirka inta u dhexeeya uu geli karaa. taayirkiiyaa loo soo furay kuma jiraa layidhi, ninkaasi macnihii wuu dhib badan yahay yuu yidhi, meel walbuu galaa. marka ninka abuumaahir ka waardiyeynaya soomaaliya waxa weeye madeera. hadda maanta waxaan arkaya marka warqadda midowda afrika markii ay soo qortay ninkan la leeyahay ee ma arkaysa mohamed ninkan la leeyahay sawirkiisi intay soo qaateen bay waxay kuleeyihiin isbaaraystayaashu macnihii ninkan foolxumada badan miyaa annaga wax noo meerinaya? waayahay ma hadduu fool xumaaday abuurka ilaahay baa iska leh? taasaa horta su-aal idinkugu filan. laakiin shalay markii sheekh shariif sheekh axmed uu joogay, markii xasan sheekh maxamuud uu joogay, amisom amisom xataa ma dhahaynin, amisom ay dhahayeen. hadda ma fahmaysaa? macnihii shalay garaafo somaalo muu ahaa? shalay hiraab muu ahaa? ha madoobaanta macnihii maa ka raca? maantana ma arkaysa macnihii raxaweyn somaalo miyaa? hani ninkan macnihii midowga afrika warqaddan soo qoray shalay waa ogolayd adiga markii xarumahaaga dowladda aad joogtay kursiga aad saarnayd markuu ku waardiyeynayay welcome waxaa lahayd waa walaalaheenna, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahayba waa walaalaheenna. laakiin hadda shalay ma fool xumayn miya? hadda muu fool xumaaday? ilaahay ninkan ma wuxuu abuuray markii xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif kursiga ay ka degeen kadib muu foolxumadan u abuuray? ilaan bani aadan foolxun ma jiro. aayadda haddaan qaadanno watiini wazaytuun laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, ilaahay qur-aankiisana waa la dagaalamaysaan, waxaydan samayn karinna waa samaynaysaan. hadda maxaa ka bedeli kartaan? abuurkiisi ma wax ka bedeli kartaan? marka su-aal waaye hadda wuu foolxun, haddu ninkan foolxunaa leedahay baa annaga macnihii dalkeenna nagu haysan kara. shalay ma fool xumayn miyaa? marka garta allay taqaanaa shalay markii sheekh shariif iyo xasan sheekh villada ay joogeen ma fool xumayn? hadda muu fool xumaaday? daaroodka adinba daaroodka la idin fahan addoommadii cali yuusufow, daaroodka adinba daaroodka isku soo wada duub. waxaan rabnaa waxay dhaheen warqaddaasi warqad redisaan soo saarnay, laakiin maxaa daba yimaaday warqaday soo saareen admis ama amisom saa u taqaanid, maxay dhaheen markii warqaddaasi ay soo saareen soddon jir iyo waxay dhaheen kaamka xalana waan xiraynaa 10 ilaa 16 Abriil. shalay durbaanada ay tumaayeen muxuu ahaa? 500 wiilaan haystaa ay tiri, islaan alyoom la soo siiyey. maanta jareer weyne inay hub xamar ku wataan ma oga, dir inay hub xamar ku wadata ma oga, reer xamar in 40 xabo shaki ay u ridaayaan ma oga. qiyaas ninka reer xamarka ah oo shalay macnihii gurigiisii laga qaadanayay islaantiisii xamar lagu kufsanayay looma ooyaan la dhahay inta xabada lagu dhufto, maantay waxa weeye 40 xabuu shaki u ridaayaa, meeqa xabuu u ridi karaa shaki la-aan? digil iyo miriflaha macnihii carada ka badan. marka 500 wiil alyoom dadkan lagu soo qalday way waalayihiin, soon ma xisaabaan, run iyo been ma xisaabaan? 500 wiil madaxtooyada ayaan ku daadanaynaa daaqadaha. su-aal, 500 wiil madaxtooyada hal mar ma geli kartaa? fuundi maa wadataa? imise fuundi ay wataan marka madaxtooyada? de 500 wiil hal daaqad kama geli karto, xataa 500 haddii aan dhahno hal maray ku daadanayaan ay dhahday 500 wiil aan haysta ani keligay. way 500 wiil daaqadda meeqa qofa hal mar ka geli kara? fuundi waa inaad ka haysataa marka, fuundi meeqaa wadataa? 500 wiil waa in 500 fuundiya oo daaqada ka jexjexa villa soomaaliya waa inaad qaadataa. marka alyoom baa la soo siiyey kuwa ma aragtay marayaasha gudguduudan soo qaata,
اليوم واي مالين وحي وديلايان معارضك الجزيرة كوة جوغو تلك مالين وحي وديلايان كوة محافظك شاقناي مركا سيداسي درادد بين بي إسو شاكتا إسلام تاسي بريس كيدا حالينا وي قادتي أما حارانها كو أفرطو أما حلالها كو أفرطو مدقانتي كو إلا ديجري مدقان باتهين وحبا إسلاميليهين لديجري أيهي ماشا صوصفين دادكا كو يرادي وانكو شاقي وآديكو شالي مدقان وارلي دهي هادانا قرقارتا معني قرافة سمالات اللي تاقن تايميا وحاكاسو دو ملكو موت سمالة إنا تيرادي ملك جينانا قلي اسكو صوت دور ولا ليال عبدالقاد عصب لي شاهدة دي واقاتي بلدوينان وحالكا شاقي إن لوكو دورتي نين الشباب أحانجري تلو ما أبو ماهر كي كحرارايين ما يدورتين أنا ما أجي قالوا وحاك الصعود الشرب مصيري شركة الباب ذو حريه ما أنت وحاي سقوط تجي ما أركيس مصلح محمد سياد برع أفويني أك عبادين وحاي سقوط تجي كل نجيس كي أك عبادين وحاي سقوط تجي ما أركيس وروحهم مهرينا كلها لبدي هري لبدي رئيس الوزراء هري ساعد شردون يا عبد الولي يولك ماشى سقوط تجين قلبي وذا جلين أنا أقول شقك مليهن لكن شركاس أنا وح الله شرايو أنا جرناي وإن الله على كل شيء قدير إلهي وح والبكرة وحنا كرسيي إن شركاس أجانو شق عبد القادر نقول كتاك تاكو وجود جرابي نهان صوفياشة دي ميني أنا نقول كتاك تاكو وجود مجرني لكن حفيظ سلمان جوجنا الله أنا نفذي قفل بإلهي وحبه فذي صمان بلان إيه كما شرايان بلان بي كما شرايان وهرأي وكشرين بلانسي بي كشرايان داراتك هذين ما داراتك داراتك هذين ما داراتك كان في الله هذا كجرة ما أقولي لكن كان قروه وان أقوله صلي قيقة قروه يالا ها إساقه وان أسجودة رود قروه وان قروه تو يقع إسيحة لولك الدقل إيمري فلاك كالقوية هيه نك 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 وكالقوية نينا كسماية واسينينا كابلاله داراتك هذين ما داراتك كان دارود ماهن ملاها ماركا اسكو سوى دوب ولا ليال هرطا ماركا يسي قدنا هاوشا ساكا سعود بايدبان اسعودا ماركا اقدم بيس هكا هارين شابي الله هو سوي كعسان شابي الله دحا ويكعسان تاي ها نمانكي كورسي اقوان يرق قابان اي كوفر ديين لباتان ساندود هبر نقاليد معني عبدالله عروني ايوغونا وحاوي ان لها اشدان سؤال بان اسوي دينينا ماركا سؤال شان اسوي دينينا وحاوي كرسي قاسي شيخ شريف شاك أحمد أو قلنا شايبر مدوبي هادنا أو كفر ديو صدن جر أو أغون يرقابن مركا لغاي مادو أو بركان عبد الله أهيام أركي سامعني اسكو حيستا وعلى الله باقو فوض أو إسلا دا شاي وايه هاي نمان كان سول رتيل لايه هاي أو عبد الله عروني إيو هبر نقاليد إسلام الله كرسي قاسو حكومة لميا هبر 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 نقاليد إيو ماركي سبرالي إيو عبد الله عروني intaasi wax ka dagaal kulul aan jirin weelashooda habad la isaga dhigaayo dheeftana laga qaadanayo ma shaqeyn doonta su'aal horta la waay waxaan u gudbi doonaa professor maxamed sheekh usmaan jawari professor kana amaan buu leeyahay sharaf buu leeyahay wa aabahena waan karaameynayna madaxu inoo saaray dastuurkii oo dhawaa laakiin waxa uu yiri maylan loo joojin maayo doorashada gudoomiyaha hudda express سويسرلاند كو تالا نينكا كلي اي غولايستاي شركات شرعيه سويس كفر دالنيرادا سوماليدا اي كو ديرستو كسلاما يا دي سوماليدا كلودن معني يوسف يونس تيمويني وحان ربا بروفيسور كو وحو يري مايلان لو جوجين ماي وا لاغا دقاقايا اسغانا قاموسكي اسغانا دستوركي قري وحا لا يري وركا هجيجيدين اي ما لاغا سكونايا مسوا لا جو لاغا سكونايا بو يري هدي مايلان لاغا سكودو فدراليزمكا شواري النفس دي سي معنيه سو مايجا كميد ماهن هنيجا هليجا سعود معنيه سو ماهن قطب كاسو حان ورقنا بروفيسور كما دام الدستور كان وابا وياي معنيه ان ودب اقول نقضه قطب كاس انو صحه وايو ماشا 4.5 بالو قد جوغا متلاد دي اولها ايو معنيه وعن رما سيدو كالي انو كعدالة سمايو كرسي جيجان وايي دلاد دي انو سان دستوركي او قري او سان او انكرين adigii qofka dagaalka la dhaxay laakiin dastuurka wax laga leexan karo ma adaaba qorayba wuxuu yiri looma joojinayo waa laga soconayaa digli mirifle professor jawari saasuu yiri hadii laga socon karo maxaa
markii axmed madoobe iyo deni ay maqnaayeen 17 september la qorayay ay ka maqnaayeen la sugaayay oo ay sugaayeen qolyahan taabaxsan murugo iyo macaluul lafta gareen iyo qoorqoor iyo guudlaawi ama waaridhe markii la sugaayay professorka muxuu u dhii waayay lama sugaayo Puntland iyo Kismaayo lama sugaayo macnihii lugtaa la furayaa muxuu u dhii waayay annaga qodobkaas waxaan rabnaa ilaan hadda wuxuu leeyahay mayga waa laga tegi karaa Soomaan waa gobol waayay shalay laakiin muxuu kuwaas looga tagay ra'iisul wasaaraha fiiriyo caqli maahan marka professor Jawaarina ma la caynaayo ixtiraam uu leeyahay laakiin waxaan rabnaa haddii aad tiraahdo digil iyo miriflaha laga tago qodobka ku haysta adigu yaa tahay ma hawiya tahay ma daarood baa tahay ma beeshanaad baa tahay ma dir baa tahay Jawaariyow adigu macnihii yaa tahay Soomaali baa tahay laakiin awood qaybsi baa lagu joogaa haddii aad tiraa aniga gobolkayga ha laga tago Soomaaliya ka tashato annaga Soomaali ma nihin miya professorow way qodobkaasi Jawaari ma rabo adeerkay marnaba in wax laga sheego laakiin inaan xusuusino adigii qofka haddaad ishaysaan ama kursi beeshaada ku diido ama lafta gareenka maqaarsaarka farmaajo abtigiisa geysta ku diido macnii adiga xanaaqa aa qabtid iyo dastuurkii aa qortay oo lagugu aaminay dhaqaalaha lagugu siiyey haddii dastuurka wixii ku yaal sharax lagu dhaawac lagaa weydiiyo adiga inaad dhan u janjeersatid maan dastuurku waa inaad ka run sheegtaa kursigaagana gooni aad u bursataa professorka waxa weeye in intaas loo dhaafa ma ogoli baydhabo walaalayaal magaalada baydhabo aad baa la isugu gaadayaa aad iyo aad ayaa la isugu gaadayaa abgal waa la dardaray abgal waa la dardaray maantay waxay dhaheen soon baa naqabtay ee soon ayaa naqabtay markaan isu soo afurno taraawiixda aan soo tukanno aan soor iyo cambuulo bunkii quruxda badnaa isku dardarkii raxweyn anoo ka maqan alla ma aqbaleen waayuu yidhi ninkii ogaadeen hadda ka hor la dhargiyey markaasaan isu imaanaynaa caawi shiraayan haddaba baydhabo way wejiye badnayd horaan kuugu sheega aniga xalay haddaad lifeka jaamacadda s m c aad ku tacnayd wejiye badanaa lagu tegay ishuwan hadda inaan sharaxo energy aan ku bixiyo looma baahna waa daawateen su-aal baan ku weydiiyey shalay waxaan ku dhahay mudulood hawiya uu mudulood ka maqan yahay anigu ma fahmin ani saasaan ku dhahay hawiya oo mudulood uu ka maqan yahay aniga I did not understand maba fahmin bee intaasi waa garatay walaalayaal way isku raran tahay Siciid Cabdullaahi Deni lacagtii laga qaatay xildhibaanada digil iyo miriflon la dooran la kala gatay in lagu sasabo waa la rabaa baydhabaanba joognaa lafta gareenkii hadlay baanba u tagnay kuwii lahaa kooramka wuu bixsamay loo joojin maayo baaba issisii daayay wejina waxaa la tusay Soomaali weyn dir baa la watay hadda ma fahmaysaa Soomaali weyn okay safarkan marka maxaa ka dhashay qoorqoor uu raacay oo nabadii nolol ah fa garanaysaa ragna bariiskooda deniye ka bislaysanayaan laakiin ajendaha saxda waxa weeye baydhabo sheekh shariif sheekh axmed baarrabay iyo tiimkiisi inay aadaan ani muhiimaddan ku siinaa caaw ha sheekh shariif wuxuu soo qoray annaga arrinta gelayna ani waxaan kuu sheegay inay isku dhaceen mucaaradka ay dhaheen lafta gareen markay la hadleen oo handadeen lacag iyo kuraasta noo sii daa ay dhaheen in markuu soo xabada noo ballana markuu yiri sheekh shariif inuu yiri arrinkan waa ku noqonaynaa anna xadiis iyo aayadan u akhrin waan qaboojin adinkana dubaha la dhaca handada si aan macnihii xaq isbaarada macnihii aan ugu xoojino aan u marino marka sheekh shariif sheekh axmed qorshihiisu wuxuu ahaa ka joogsay dhaheen mayuu yiri waa ku noqon isagaa rabay inuu baydhabo aado imaamad qaado kutubo qaado bismillaahi wakafaa intuu yidhaahdo sida aniga oo kale bahasha ma arkaysa macnihii
سكلا أوديغو لعقنا قادو ماركي سامعني رجقلين بدن شيخ شريف شيخ أحمد ماركي أقادين إن أصعد بيدبو كوي داني لعقتا كسو قاطي حلوانا دا ديق الإمير فلا نقا قعانتا كوغو هاينا يري سيدا سنبلو الشئيو سيئو بحصدان دانو هو دوي كل ماني مانكسكو دان ماهن وحاي دهين وحان كو بحصان كرنا أنقو بيدبو تاقن أو أون أركو نيكلا يرادو داني وأن أشاقنو حلوانا دي إنا شكان سنينو oo sawirka xildhibaanadii anagoo la sawiran aan soo dhigno macni adiga banaanka day yimaadaan daniyo soomaayni aan shukaamina gurigooda aan ku tagnay jagooyin baan u ballan qaadnay lacag maxaa taleefan keenay in dani saas lagu qanciyo lacagta looga xalaalteysto wa ima qorqor hal idaayuu yiri aniga macni waan idin kala hadlayaa tag hadaa rabtaan ilaa markay aadayeen waa loo diiday afayeenka lafta gareen نمي دهان إنا علي إبراهيم أيا أعير عبدان دواد إنك قلنا دا سود دكتان سباريس تيال واحد يلو الساس وحب سنة يواتي لقال هالي واحد دهان هدنا وابقينا نكا دور ربونا اللين كرا نكا سقاشن يسيديد دي سقاشن اللي عليان كدولني قورقورو أذيك اللي أنت هدو حملين قورقور أقو كوبرتنا ويكربان كوربرتو أما بستنا ويكربان أمان ويكربان قرقر هدي لا صعدان وحلم يلايو مد كلام بستان هويس نبضي نروى ما حاك هذا شيء مرك حساب كلا كسر ولا تيه هذا ورك السوق كجراء والرابلة لبو وجبو نقم مايا وجينا معارضك وعقول نقم مايا إنه كسر جد لفت جرن كراستنا العقد وكسر قاطي وقعد كيناي وجينا هبر قدر هوسة إسكو أكتايب على ليه أبقال بالعناية معني واحد سوق كجر مركز اللي جاي مادو واحد واقع النجا عن أجنها يبقى واحد تاي سفر كي شيخ شريف وربينه بين دبكو آدو إن لقى جهر مري مركز كاركي شيخ شريف إن لقى عطي يا كفى إذا يستي قارقار أو أنوسعن أي يا كفى إذا يستي ما ذي هني مادي معارضك قارقار إنه بين دباء هذا مكفر حسين مايا أما حي يكفر حسين أوين وحي يكفر حسين أوين فيري هذا الشحذ السياسة ده أفهميست وحي يكفر حسين أوين شيخ شريف شيخ أحمد دور الشدة إن أي دب قد عدا مرة بو إن أي باقتنا مرة بو رجوين بولي هاي معارض كان كلو كرج في عيه هدو وحوايه حتى رئيس الوزراء إنه هلو ربا دقال علوس بو كجرا أف ماي بو كهدلايا مسكين بو اسكنقايا سياسة دي علي مهدي يبوغي علي مهدي نينك قبلة غير قبلة أقون يربو قاطي هذا مفهم إيسا شيخ شريف شيخ أحمد بينما هدو تغو دور الشادة إنه رب لوضو labadoon milyan uu lafta gareen u laabo kuraastaadana waa lagu fasaxay u yiraado xitaa hadii halka kursi ee jawaari loo dayn waayo hawshan sidaan ku socoto hala dhalay hala laga noqdo waa la idin ku gafay saas uu dhihi rabay si doorashada ay u socoto roobla uu dhameystiro nimankan marka nabad iyo nolol la yiraado ee villada fadhiya doorashada hadda inay burburtay rabaan أما إياك أي لو ريغان أجوي لي أويو أرو وكا عبادي دونتا روبلو ها لفتا قرين محو يري مركو هل لاي انتان باي دبال آدين به رئيس الوسارة هم مردن بلا ما شقينين لنك الدورة شدو يري ملا شقينين لنك الدورة شدا مركو لها إسك مردهن أنا اللي باتن جيران إسبارد دي دي قري وضطا أنا كنت نجرة مرد عيسى والله بالله يويري هوستي كحريق انت وركا إنو عدادا في عن روبلي مركا دورشاد هدو وضو ودما يسترو كراستا عن لفصحو شيخ شريف انتو هيلي كراو هلو وكو قرقرتمو وحكال إساق ساسو الربا إساق انت معارض كالرعسن شيخ شريف الله ري مركا يا كسو هوس بحي قور قور
qoor qoor tegitaankiisa maxay ka dhigan tahay marka baydhabo? Waxay ka dhigan tahay imaamadda anaa geeyuu dhahaa, imaamaddii imaamaddii uu geyn lahaa Sheekh Shariif iyo mucaaradka ay ku matali lahaayeen, imaamaddii anaa geeyey. Warraalli garayn ma dhiibay dee sheega dee. Qoorqoor markuu tegey ma yidhi dalku waa federaal state maqanna ma dhici karna doorasho inay dhacdo, ma yidhi mise ma dhihin. Sheekh Shariif hadduu xagga tago sida qoorqoor u hadlay si ka duwan buu media ula hadli lahaa. Isaga qoorqoor uu ku leeyahay dalka in dib loo celiyo lama ogola, doorashada inay socoto lama ogola, media uu ka leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin nabad iyo nolol hadday ku haysaa mucaaradka iyo Roble. Lafta Gareen marka muxuu leeyahay? Lafta Gareen wuxuu leeyahay Roble meesha ka baxo maya, ma la shaqayn karna annaga, state ma nayaa, waana lagu xadgudbay. Roble waa inuu baxaa, annaga Roble doorashadeenna kuma aaminayno. Maxay u dan leeyihin nabad iyo nolol? Roble inuu meesha ka baxo sababtii uu kaga bixi lahaa iyadoo farmaajo warqad aan soo saarin, farmaaja ku dhegan aan la dhihin, ya mareexaan baa ku dhegan aan la dhihin, kuwa hoteelada lagu shirinaayo annaga macnihi farmaaja annaga aanay dhihin. Hadda doorashadii ku xadgudbay Lafta Gareen aada, Lafta Gareen digilii mirifla waay, maxaa ka qaaday adiga? Haddaa hawiye tahay digilii mirifla maxaa ka qaaday? Xabadda aa ridid mid ka weynuu ridaaya, beerku xabadda kaa gelina haddaa xabad soo ridid, what can you do? Nothing, waxba ma samayn kartid adi, farmaajo ma burbursanaysaa. Lafta Gareena wuxuu leeyahay arbax rukun laga bilaabo ilaa iyo deerow ilaa iyo kismaayo anaa iskale niyow. Roble lama shaqaynaa aniga, see la yeelaa marka? Waayahay nimankii ka maslixi lahaa, ilaan Roblihi taleefanka ma qabana hadda, nimankii ka maslixi lahaa oo danahooda ku wata Sheekh Shariif ayay ahaayeen. Safarkii ay ku aadi lahaayeen qoorqoor iyo aba ka hormaray, qoorqoor keligiisina ma bixine, macnihii niman iyaguna dani u shaqaynaya huwan ah ayaa meeshii aaday oo mucaaradka lagu tiriyo. Fasiraad badan uma baahnid allaare. Markaa dhowdii qoorqoor iyo haddaan wax isbedelin, Lafta Gareen wuxuu istaagayaa iyo malaaqiyada iyo reer Baydhabo waxay istaagayaan kuraas la fasaxay. Maxay tahay annaga ra-iisul wasaare lama shaqaynayno, bes waay guddigeenuu kala diray kuraasteenuu reebay. Guddiga 4.5 uu ahaa kuraasteenu macnihii bilaa sabab uu reebay, isagoo macnihii Puntland iyo Kismaayo wixii ka dhacay la ogyahay, qaabkii lagu doortay la ogyahay, uusan marna ka hadlin. Marka isbaara ma shaqaynayso, nin mana isbaaraystay ma la shaqaynayno. Ninkan waa inuu baxaa, madasha qaranka waa inay timaadaa, waa in kalsoonidii aan kala noqonaa kulligeenna. Hadhowdii marka madasha qaranka ay isu timaado, macnaheedu waa maxay? Yaa isu imaanaya shan maamul goboleed iyo Cumar Finish lix? Imisa mucaarad ah oo Roble taageeri doona? Imisa ayaa burin doona? Dalkana muxuu ku dhisan yahay? Majority leaders minority, dadka yar waxay codka siiyaan dadka badan. Afaraa waxay dhehe Roble lama shaqaynayno, qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, Cumar Finish, qadar guuleedna bankiinu ku jiraa shan, labana waxay dhehe waa la shaqaynaynaa. Yaa awood badan? Afar. Okay, Roblehana dhaafo. Baydhabo saasay taagan tahay. Haddii xal aan la helin marka Villa Soomaaliya qodobka, marka farmaajo shaqo kuma leeya, iyagaa riday soo jeedintay jeedinayaan, farmaajona wuu seexayaa. Roble wuu fashilmay, international community maxay dhahaya haddii ay la hadlaan? Maxaa dhacay farmaajo? Ani bannaankaasaan ka joogaa. Awoodda maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha isagaa gacanta u geliyey doorashada, isagaana hogaaminayay, mandaytkii loo qabtay uu ku fashilmay, ee macnihii xadgudubkaasay ka sheegteen, iyagaa riday. Anna waa seexay, dalka waa inaan ilaaliya, ani sharci ilaaliyaanahay. Doorashadii marka yaa la wareegaya Villa Soomaaliya.
ama tan hadda maystiraan guddi ha dhisaano ama hadday rabaan one man one vote aan ba aadaynaa waxaan baarlamaankii tobnaad ha isu yimaada mursale u hogaami shaxda mucaaradka iyo roobla ay dhigeen waa maxay maylan oo maqan sida dani usoo sheegay kooramka hadduu buuxsamo ha laysu yimaado xildhibaanada ha la dhaariyo gedo oo maqan maylan oo maqan xildhibaanada marka la dhaariyo guddoomiye baarlamaan kan aan rabno aan doorano saaranno markaan doorano madaxweynaha doorashadiisana ha ka wada shaqeeyaanu ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha cusub ra-iisul wasaaraha meeshuu ka baxay maya ra-iisul wasaaraha ilaa ay ka dhammaato wuu la shaqaynayaa sabab aan uga dhigno hadhow ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha cusub aan meesha saaranay ha ka gaaraan go-aan kuraasta gedo iyo afarta kursi oo boqol saddex iyo maarkayse boqol konton iyo afar la xanibay iyo maarkayse laba boqol iyo afar iyo eber siddeetan iyo xifaad yaasiin iyagaa go-aan ka gaaraaya macnihi baashoo dhan ha laga wareejiyo hadhowdiina markaan madaxweynaha sidaa ku dooranno xildhibaanadii xataa aan annagu soo xulannay ya ha la bedelo kuwa kale ee macnihii murugo iyo macluul ka tirsanna ha la tashkiiliyo qaarna ha la dilo qaraxyaha lagu laayo qaarna ma arkaysa macnihii odayaashooda way bedeleen ha la yidhaahdo meeshoo dhan damujadiid cusub ha noqoto baarlamaanka dowladda madaxweynaha horta labadaa shaxa isbaal guuraay isku soo wada duumarka maxay nimankan mucaaradka fiqi maanta u hadlay ninka cabdalle ee sacad muxuu yidhi qoorqoor inuu taga ma ahan rajo fiican laga sugi maayo ma taqaanaa wadkiisuu og yahay hadda ma fahmaysa haddana saas ay tahay abgaal wax uma ogola iyaga habargidir macnaheedu waa maxay qoorqoor wuxuu ka baqaayaa ama mucaaradka ay ka baqaayaan qoorqoor inuu dhaho annaga cimaamadaan geynay waan dhagaysanay reer mayland waa laga gardaran yahay haddii laga gardaran yahay hadda ma arkaysa macnihii lama shaqayn karnay dhaheen wayna ku saxan yihiin madasha qaranka isu timaado taasay ka baqaayaan waxaa la isku haaya ma ahan ee kuraastan ma la fasaxayaa iyo waa la haysanayaa war arrinka wuu ka weeya malaaqiyada mayland xalay way hadleen annaga guddoomiye baarlamaan waa ka dhaaranay dhaheen haddii la waayo xataa wasiiraan ku qanacsannahay maba rabnaba baktigaasi baraa waan usoo soconaa go-aan ay qaateen ma aragtaa waaya ra-iisul wasaaraha haddii macnihii xitaa uu ka noqonayo go-aanka waa in noo yimaadaa bay dhaheen oo cagaheenna waa in uu dhaqaa macnaheedu waa maxay malaaqyada markay saa u hadlayaan go-aan ka dambeeya waa uu ka sii fog yahay meelaan la fuulaynaa waay rooble rooble inay meel la fuulaanna oo raxaweyn ay meel la fuusho villa soomaaliya way rabtaa marka waxaad mooddaa somehow rooble iyo mucaaradka marka ay hadlayaan ama waraaqe ay soo saarayaan waxaad mooddaa inay villa soomaaliya la shaqaynayaan ficilkay qaadaanba wuxuu caawiyaa murugo iyo macluul maxaa saas u dhaaday persona non grata bay qoreen oo adduunyada viena convention articleka afartan iyo koowaad sanadkii kun sagaal boqol lixdan iyo kowdii xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda uu qoraayo barcelona non grata madaxweyne kaliya inuu qori karo ama qof lasoo doortay madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo adduunkiiyaa yaabay markii loo soo diray macnihii ra-iisul wasaare lasoo magacaabay baa barcelona non grata dhiibay waa lala yaabay okay warqaddii uu qoray caawin maxay siisay villa soomaaliya in midowda africa chairman uu soo jawaabo uu yidhaahdo farmaajo shallaynta uu ka shallaayay warqaddii ra-iisul wasaarihiisi uu soo qoray taasna iidsannahay madeerana waa ambaasador buuxa shaqeeyo waana mahadsan yahay nabadda ka shaqeeya soomaaliya securitygaa ka shaqeeyo amniga maxaa dabayaal warqaddii midowda africa markuu soo saaray haddana warqaday soo saareen maxay dhaheen fiisadii waan ka kansalnay nin maaya wuxuu yidhi gabaruu kufsanayay aa ay dhahday soo qayli way igu soo fuuraysaa uu yidhi shib ay dhahday shib dheh buu yidhi way igu sheebanaysaa sheeb god bay igu noqonay saan rabay waay kor iyo hoos waxaan ula jeedaa warqaddii fiisadan kaga kansalnay markay dhaheen haddana admis warqaday soo saartay amiso madeera ma daandaansanino adiga maxay dhaheen
kaamkii xalane waan xirnay ganacsiga dibad iyo gudaba abriil tobanka ilaa iyo lix iyo tobanka hawl baa laga qabanayaa waa la baarayaa soddon jir iyo ganacsiyadooda iyo waxay meesha ku hayeen mugdiyada dabada farta layska gelinaya yurub ma aragtay yurub adoo socda haddii lagaa shakiyo booliiska dharku kaa siibaa waddada daroogu kaa baraa dabaduu farta kaa gelinaya saasaa la yeelaya roobla iyo saaxiibadii hadday isnuuxnuuxiyaanna hadday qayliyaanna way igu soo fuurtay waay habad yar hadday ridaanna waaba loo markaan waaba iyagoo meel loo mala la waayey waa markii hoteellada lagu toogan lahaa awal soomaali iyo haramacad iyo gorgor iyo qabiil iyo sooma ahayn madeera oo ma arkayse soomaaliya usoo shaqo tegey oo aad rabtay inaad burisid aaba fursad ku yeela marka burundiga iyo kuwa meesha jooga wuxuu leeyahay howlgalay ku dhinteen madaxweyne xasan sheekh maxamuud howlgalow ku dhintay madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed howlgalow ku dhintay tusaale cabdiraxmaan cabdishakuur hadda koor ayuu sigtay af maayuu ku badbaaday geesay baa la joogay nimankii galay maay bay ahaayeen wadnihiisay ka olol lahayd maarta ama taresada unugu anugu markuu yidhi aa laga joojiya garabkay kaga dhacday tarabuunka markuu joogay ama daljirka daasoon jilibkay ka martay tookadan ya wadnihiis toosay uga ololeysaa soomaalina kuma dhufanaaye waxaa ku dhufanaya madeera anrudan kuu sheegaya waxba laga qaadi maayo baabuurtay jiiraan baabuurtooda amisomta hadday xanaaqdo bes waay baabuurtoodana xabad ma kadho marka saa awgeed macnihii waxaad moodaa rooble iyo alcadaala iyo tiimkan tallaabaday qaadaanba waxay caawisa waxaad moodaa inay la shaqeeyaanba tallaabaday qaadaanba waxay caawinaysaa keligii taliyaha villa soomaaliya waxay uga sii daran tahay mucaaradka ayba sii dhibee rooble in digniin la siiyo ya warqadday soo saareen daraaddii actionkooda in farmaajo la taageero in adduunyada qaswado u aragta rooble iyo mucaaradka tallaabaday qaadaanba taasaa ka dhalata marka dad ilaahay waxaan maqli jiray qof ilaahay soo dhirbaxay dhagtiisi lama maqlaayo dadkan dad ilaahay soo dharbaaxay bay u egyihiin ninka markuu jimcaha dhiman rabo khamiista wuxuu bilaabaa laxda dabadeeda ku dhaca wanka baridiisa ku dhaca dameerka hoosta ka gal maroodiga ma arkaysa dhurwaaga saca geesaale geeska ka qabso dabadaha kaa geliso hadda ma fahmaysaa hasha saynta ku dheg naaska ka jiijiid ama kamal bastoolka ka jiijiid ee ma arkaysa awrka deetana haraatidu kugu dhufta sagaal feer ha ku qarxaan faras iska daaqaaya u tag hoosta ka gal afar feer ha ku qarxiyo hadda ma fahmaysaa macnihii afarta taawal iyo hambareega ha kaa go'aano macnihii waxaad moodaa tallaabaday qaadaanba daaroodka adinba daaroodka baydhaba marka baydhaba abgaal baa lagu gaaday habargidir waxay leedahay kan wuuna qurmiyey annaga rooblaha maanu ahaa waa siibaynaa ma jeerteen iyo abgaal inay dalkan qabsadaan madaxweyne iyo ra-iisal wasaare noo noqdaan annaga maxaan cunaynaa sow cali yuusuf iyo dadkiisii mar kalena gumaysanayaan labada kun iyo toddobadii boqol kun oo itoobiyaanu noo keenay ma jeerteen wuuna baabi'iyey habargidir goormay go'day goormay qaxday sagaashan iyo kowdii soomaali kalaa qaxday annaga galmudugaan ka soo qaxnay xamar daarihii laga qaxay baan ku habsannay laakiin daarihii laga qaxay cidda naga erisay waxa weeye ma jeerteen weeye waayahay annagoo ku sii soconna puntland ma jeerteen baa bandiirad laynaga soo celiyey waayahay daraadna godadka qota xamar ha qaraxdo caasimadda si ay u qaataan marka isla cali yuusuf baa bartii jooga niyow kama bixi karno inaan u dacwoonno hadhow oo aan dhanno boqorow fanjarayn iyo fardamirid iyo oodkacfagis inaga daa haddaydan naga kala dayn karin bal fanjaraynta uu naga daa ma dhihi karno iyo inaan sidii cawaalo wardi oo kale aan u gabinno fagaarihii talyaaniga iyo maarkayse ma jeerteenka ay fadhiyeen faarax shuuriya indhaha kabadda uu isaga saaray oo cawaalo wardi bilad ku qaatay uu yidhi ninkii saxad islaantayda sabiil dheerey mar dambe kama bixi karno kowdhaha niman yahow ninkii kii raqda dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala roona inaan maantoo dhan gurno boqol sano annagoo macnihii hadda aan soo guraynay kama bixi karnee nimayow maantay talana la gudboon tahay
xataa gudoomiye baarlamaan iska qaadanno, xataa haddaynan qaadan ma jeerteeni abgeel haddaan ka nasanno. Nimankan ma arkayse ere galgaduudaha kabala'aan u erdaysaan kuwaan haddana leh, haddii macnihii hoos dabkooda loo dhimo annagu waa ku dhex noolnaniyo. Reer magaalaan nahay, baabuurteennaan ku shaqaysanaynaa, habargidiraana la yidhaahdaa, qaarkeen raxaweyn baan iska sheeganaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii raxaweyn baan iska sasabaynaa, meel aan aadna ma leh. Dhagax ayaa naga horeeya, gocoso iyo doofaar baan isku dili jirnay, waan is ognahay. Islaamahana biyo ma heli jirin, marka macnihii caawa xataan isu tagno. Faaraxow ma ku ceshanaa mise waa ku ciidaysanaysaa? Saasay ahayd gorofyaha biyo noo geli jiray. Sida warnimayow annaga raxaweyn meel war dadkan aan dhibaatayna nolol noogama sakayso, waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan. Habargidir shaxdayda meeshaasay maraysaa. Haddaba marka ninkii abgaar ahaa iyo isagana uu qaybsayay, Cosoble iyo Xasan Sheekh way isku dhexsayiin. Maxay isugu dhaceen? Shirkii war culus, wacbuudhan iyo harti abgaal. Harti abgaal waxay yidhaahdeen annagu digle iyo mirifle isbahaysi aan la ahayn. Calimadii wuu isku wadi jiray, hal tuulo eylayn kuma aynan duulin, codkoodaan ku soconnay, waagii salbalaar xataa xiriir baan la lahayn. Niyow dadka nagu diray waa war culus iyo wacbuudhan oo dhulka digil iyo mirifla sheegtay, oo Xasan Sheekh ilaa iyo buurahakaba isbaara dhigtay markay codka siiyeen. Arrimayow hoggaankii ma arkaysa idinkaa halleeyey maanta digil iyo mirifle hal cod inaan ka weyno? Sababta waa idinka Xasan Sheekh oo siiba adiga, adaa lixdii gobol ka kala gooyay dadkan, adaa isbaara u dhigtay dhulkooda. Habargidir oo ka timaaday 1,000 kilometer adaa ku caawiyey. Waa kuwii ma arkaysa baddan ku shubayna na yiri annaga 4 biloodkii BM-ka nagu quracsiin jiray, hore annaga digil iyo mirifle noo dhow. Hadda ma fahmaysaa? Gacan bay tagtay bahasha. Hadda waxaad ogaatay wixii wax lagu ahaan jiray in codadka digil iyo mirifle ay ahaayeen. Marka dirtiina way hadashay buurmadow, wuxuu yidhi digil iyo mirifle meesha uu maro ayaan maraynaa annaga, maylan meesha ay martaan maraynaa siyaasiyan, beesha shanaadna way ku biirtay. Inteen ka moodaa meel male. Marka habargidir waxay ka kor baxday abgaal. Hal abgaala lama wadan, gogoshii way kaga hormareen. Iyagu marka maxay u socdaan? Waa kuu sheegay, mahad salaad iyo xildhibaanimada beenbeen looma siinaan ku dhahay. Warqadaa laga saxiixay, dhiil bay galeen, mucaaradnimada Villa Soomaaliya way jilayaan dhammaantood. Waa nabad iyo nolol xisbi la yidhaahdo waaye arag ayay ka tirsan yihiin oo qoorqoor u hogaaminayo. Waryaan lagu sirin, waryaan lagu sirin. Waa beentood, waa beentood, waa beentood. SMC ku dhahaysa taana waxaa daliil kugu filan koorankii wax yaraa ka dhiman loo joojin maay say u lahaayeen. Xaggay ka degeen? Maad salaadiyo. Habargidir ballan male. Marka sidaasi awgeed abgaal ayaa la gaaday. Abgaal marka muxuu rabay? Gogol inuu geeyo, doorashadan ay socoto, dhibkan aan la gelin, sidaa ay wax ku helaan awood qaybsi. Laakiin habargidir maxaaba abgaal hawiye u matalaa? Habargidir waxay ku xisaabtamaysaa 4 sano in la nasto, laakiin abgaal iyo majeerteen daaqadda ay ka baxaan, dabkooda la sii dhimo, kadib for the next 4 year 4 sano ee soo socota iyadoo nool nool shaqaysanaysa, abgaalna dhib aanu ku haynin, majeerteenna dabkiisa la sii dhimaayo, oo caadi dadka siday u nool yihiin u nool, waxay rabtaa markaasi in ay maarkaysa hawiya jagada ugu sarraysa ay ku matasho. Ama aqalka sare ha qaataanu, ama gudoomiye baarlamaan ha qaataanu, ama ra-iisul wasaare ha laga dhigo, ama madaxweyne, sidaasay doonayaan. Siraan ku siinaya aniga. Marka magaaladii Baydhabo safarkii la aaday, hadda Sheekh Shariif hadal ma ka soo baxaya? Cosoble hadal ma ka soo baxaya? Xasan Sheekh aaway? Abgaal waxaa ka soo haray, indhaha ka soo haray, laa ilaaha illa allah. Ilaan habargidir saan may ahayd. Farmaajo saaraynaa say noo ahaayeen, saan may noo galeen. Way u jeedaa waxa soo socda? Ha, macnihii haddii abgaal Baydhabo uu tegi lahaa, cimaamaduu geyn lahaa, kuraastana waa la fasaxay, raalli ahaada iyo kutubuu geyn lahaa, lacagna way geyn lahaayeen. Ilaan doorashadan hamiyay ka leeyihiin. Laakiin for now hadda socodkoodii waaba looga hormaray. Niman isku jirjira oo magacii hawiyana wata, Roblana annagaa ka wakiila dhahay, tiimka Roblana aan ahayn, Roblana inay toogtaan ay rabaan hadda ogow ya. Ilaan tiimkii Roble kuma jiro,
العداله ما بحن بيدما ما ادين صدنجر ما ادين عرب ما ادين ديرك بيدما ادي ما هن عرب عود عبد الله واي او نبض يا نولا مركا انا وي اسكو جرجرتا يا كداي مركا بما كان اسلام نبض يا نولشي ayaa kaga hormartay imaamadii labta gareen waxaana lagu toogan rabaa mucaaradkii roobla u horeeyay marka roobli ma hadli kara marka wuxuu taagan yahay heesti maraykanka ani waa laga badiyaa dan dan i can't bow dan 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 i can't bow hawar gidir marka waxay leedahay labta gareen oo maqli aha kan ha u joojin roobla break ha u qaban anaga nacnay nacalad baa ku dhacday habar gidir ma ogtahay danteedu hal qof uma joojinayso kan nacalad baa ku dhacday kowdhe wax ka waaweynaan u jeedna adiga bartaa kaga hay annagana waa kugu taageeraynaa si loo siibo rooble si hadhow majeerteenka iyo abgaal ay u daataan marka la siibo doorashada ayaa gacan loo gelinayaa villa soomaaliya villa soomaaliya ku jira qoorqoor jananka lugay mahadsalaad صادق جون دك دير امر صلوا لكن انا هذا وحان كو شاغي وحدان فشليي كلا تغي هبر قدر ابقال هبر قدر وحي كو حسابتميسا ما جيرتاني ابقال صاحده يان لو اركن انتي لو اركي لها ان ود دغنو انغا با كرجرون هدودي رحوينا يا aan iska raalli garayno firiya tegitaankaasi raalli garayn gaar ah annaga hawiye shaqo kuma liinaya dhulkiina bas wixii aan dhacnay oo isku dhammaatay hadda kadib wiil habar gidira kama soo dacwoonaysaan na hoosay ka dhahayaan ya media lagama dhahayo kow inay badbaadaan ay rabaan baabuurtooda tirada badan kun rimooradan dhulka mailand bahgooyada maraayo inuu badbaado waxaad arki doontaa habar gidir oo raxweyn ammaanaysa maalmaha soo socda kuwii dhahay eelayda hadda iyagoo ammaanaya arkay waa arki doontaa ayaan ku dhahay kow haddaan ilaahay maya dhihin xaqoodii habar gidirnimo inay noolaadaan intereskeena seen u noolaanaa meesha way ku jirtaa waxaa meesha ku jirta annaga hal qof nama wasaqaynaayo roobla maanu ahaa ha ka bax meesha so ma abgaal iyo majeerteenle ma u shaqaynaayo ogaadeen meesha ka baxde xunuhayanaga danteenaa ka weyn ku dhuuji adiga annagaa kula joogna wejiga kale waxaa weeye rooble qalad kuu geystay annagaa raalligareen ka wadna laakiin ha baxo colaad hawiye iyo raxweyn aysan noqonin rooble daraaddii ha baxo tohala tuuro steeringan weji afaraad kuwii deni lacagta ka soo qaatay xildhibaanada mailand iyadoon la dooran beesada kaga soo hormarsaday inay keeni doonaan lacagtii deni looga cunay ayaa iyadana lagu baasgaraynaya niyow deniyow maxaa noo canaananaysaa baydhabaaba tagnay be xildhibaanadii waaba la maad salaad ma isla sawiray saadaad maxamed nuur caliyow ee arag waaye lacagtiiu xalaaltaynaya hadda ma fahmaysaa fayska shanaad sooray ka soo dhargayaan malabna waa la siinaya hadda waxay dhaheen baydhabo ma ka tegayno habeen dambe xataa waa seexanayna baydhabo jannaay waay caanaha qudaarta biyaha macaan ishii baydhabo oo durduraysa balile balaa naxayniyo boqna jaraa la beegsaday beryama ugu timi wuxuu ima beer jileecino ishii baydhabo berdihii ishii baydhabo dhul qabow barwaaqo taallo qurux badan tiyaatarka ugu fiican ee soomaaliya beerta ugu fiican ku taal biyaha dooga naxariista ya hadallo fiican dad ku dhahay iyey iyey af maxaa hataa male naxariista erayada markaa iyey waa maxay dear af ingiriisiga dear iyey waa dhalaalay haddii gabar raxweyna iyey ay ku dhahdo iyeyiyey ana hadda mid raxweyna inaan guursado wa oo ku tala jira islaantaydana waxaa weeye waan u sheegay wayna i fasaxday hal xabo oo iyey keliya igu haysa markay soo gasho markay baxayso
dhahaysa aanba raba hadda kadib midda labaad waay ilan markaan moogtahay xoogaa waa soo weynaaday haddan laba naag waa iska celin karaa ha waa ku filanahay marka sidaa awgeed walaalayaal habeen dambena waa seexanaynaa bay dhaheen bal adiga dhuusama reeb saddex habeen ma seexan kartaa duduntaaba kusoo fiirinaysa dabaysha iyo balaayada hadda ma fahmaysaa hoteelladii ma arkaysa kaneecada badnaa isku soo wada dub horta walaale wayna soo dhargaayaan dantoodana way soo gaarayaan kuraastana waa la fasaxay dhahayaan rooblana hal riday dhahayaan si ma jeerteen iyo ma arkaysa abgaal ay u qadaan warka ma ku dhacay maxaan siroon kuu qariyey waryaa sir aan u qarinay yaa ma jiraa qof aan sir u qarinay marka sheega dee marka meeshaan waa la isgada ugu dambayn marka arrinta markay dhanaanaatay oo nimankan bay dhaba aadayaan abgaal la gaadaayo kuwa dhunsan oo ahwiye ah shiray xamar ku qabteen waxay dhaheen raxweynay shir qabta marka maanta raxweynta shirka qabta la leeyahay odayaasha ah ma garanaysaa macnihii makaroofa noo noqda cashada caawa afurkaa laga soo dhiibay raggaasi waxaa ku jira mid islaantiisii uu qaba xaaskiisii aabbaheed uu ka watay uu yidhi gabadhaydii marka aad biili kartid oo cashada aad siin kartid taleefan ii soo dir markaasi ayaan gurigeeda ama gurigaaga kugu keenayaa saaxiib mid waa aqanaa magiciisi inaan sheega muhiim ma ahan ayaa ku jira dadkii meesha ka hadlayay maanta macnihii mayga ku hadlayay oo dhahay ra-iisal wasaarahan garab taagannahay kuwa ku dhahay qofkaasi miyaa mateli kara masiirka digil iyo marifle iyo mailan malaayiin qowmiyad dhan nin xaaskiisii looga kaxaystay markaad casho siin kartid ii soo sheeg aabbaheed uu yidhi waa la garanayaa beenaan sheegaya waxaa ku jira mid gabar hadda macnihii yurubtan joogta oo samafalo ah oo ma arkaysa caawisa dadka yaa caawisay oo ma arkaysa macnihii hadda inaan gudaha u gala maahan ayaa ku jira waxaa ku jira mid islaantiisu meelaha macnihii ka soo qarqaraabta sidaasi ay ku biisho waxba aanu haynin islaanta soo qarqaraabta waxaa ku jira islaantiisu maxaa waay waxaa ku jira mid daaci ma taqaan axmed daaci ninkii muuse suudii la tartamay oo wacbuudhanka ah axmed daaci oo wacbuudhan ah ee nin ay dhahaan cali maxamuud jimcaale oo harti abgaal ah 200 oo boos oo dhul ah ay dhaceen xaafaddan abagado ilaa iyo shawriga jiingada ay ka dhiseen intay isqariyeen bay u dhiibeen isaga waxay ku dhaheen dadka kirada ka soo ururi markaasaa waxaa la maleeyaa guryaha inuu isagu leeyahay ma lahan lacagtuu u soo ururiyaa markuu soo ururiyo wixii uu soo ururiyey bay wax ka siiyaan nolol yar guryihii boobka axmed daaci iyo ninka harti abgaal cali maxamuud jimcaale dharkanley dhulka ay boobeen jiingada ay ka dhiseen iyagu way isqariyeen qofkii kirada dhiibi waayena wuxuu la tiigsadaa degmada iyo saldhigga iyo anaa iskale uu leeyay guryaha mana lahan hal xaba kuma lahan noocaasaa meesha joogay oo ka hadlay marka noocaasi digil iyo mariflaa waxaan u sheegayaa malaayiinta mailand masiirka mailand ma mateli karaan noocaasi sheega dee sheega dee waxaan u malaynayaa waxaan u malaynayaa waxba kuma aanan qarinin kuwaasay ka soo hadliyeen marka maanta cashadaa laga dhiibay maanta ra-iisal wasaarahan garab taagannahay guddoomiye baarlamaanaan fadaana aan rabnaa bal adigu wax ka dhig qadiyaddan ma ahan lafta garan miduu leeyahay iyo mukhtaar roobow iyo midna in loo kala haro ma ahan adoo dhan aan ku liqaayaa nin la leeyahay
taagan waxaan ma arkaysaa garab taagannahay ninkii na liqi lahaa noocaas waay marka nin islaantiisii looga kaxaystay aabbaheed uga kaxaystay markaad cashada ka dhiibi kartid taleefoon ii soo dir markaasaan xaq islaantaadii oo gabadhaydii ah aan ku keenayaa nin la yidhi ayaa meediya taagan kaasaa idaacadda soo taagan oo wuxuu leeyahay naaw hadda ayaan waxaan diyaar u ahay inaan ra-iisul wasaaraha taageero digil iyo miriflana la addoonsado halka odayaashii baydhabo joogayna go-aankoodu aad daawateen ay dhaheen annaga guddoomiye baarlamaan waa iska tuurnay waa tufnay meesha wax laga maamulo ayaan ku fariisanaynaa ama bannaankan ka joogaynaa waana heestii malaa'igaa harayn jiray malabuu ku noolaa dadkana uu u macaanaa maantana maantana hadal mal dahaan iyo murugo iyo ciil mala iyo sirbuu galay meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa dhulanaan iigu mooga wax kale kaaga muuqdaan ma ilowday sheekadii mahmaadii la odhan jiray ama waa la muuqdaa ama waa laga maqan yahay oo madarkaba lama tago marka isku soo wada dub waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo aqoonyahan muxsin xabiib ayaan rabaa inaan soo qabto safarkan ma arkaysa aan macnihii nimankan ay tageen waxyar u nooga sheekeeyo aqoonyahanow waa ku soo qabanaya haddii ilaahay u yidhaahdo taxliilka aad samaynaysa dadku way u bogeen soo dhowo ayaan ku leeyahay aqoonyahan baan macnihii soo dhoweynayna muxsin xabiib haddii uu ma arkaysa joogo eray iyo labo siyaasadda socota sida la isaga korbaxaayo ma arkaysa persona non grata waxaasoo dhan nooga sheekeyn doona muxsinow soo dhowo wacalaykum asalaam aqoonyahan muxsin nin wax badan filanqeeyaa tahay macnihii warqadda african union waad u jeeddaa baydhabo waad u jeeddaa sida laysu gaadaayo marka tan baydhabo sida laysu gaadaayo safarada laysaga hormaray noogal hadee tan baydhabo waa u jeeddaa yani waxa waaye ninkan la yidhaahda maaragtay horta waxaan ku bilaabaa mataqaanaa ninkan la yidhahda qoorqoor maaragtay hadallada uu isaga uu ku bixiyey ictidaarka mise iskuulda maagarada uu ku bixiyey maaragtay uu leeyahay hanaga raalli ahaado hal erayaa ku jiro oo maaragtay oo siyaasi ah yani oo dadka uu maaratay uu rabo inuu marsiyo laakiin saa aniga u fahmay kolleyba malaayiin raxweynaa jirto oo iga aqoon badan iga aragti dheer oo iyagana aragtideedii arkay oo fahamsan marka ninkan wuxuu ku leeyahay digri mirifle waxaan ahay dad waala ah oo wada dega si fiican fahmaysa marka oo wada dega macnaheeda waxa waaye waa magaalada oo maaratay oo la yidhaahdo maaratay yani nuqdada la isku haysto yani khilaafka meesha uu ka jiro oo dhan oo hawiye iyo digri mirifle isku khilaafayaan waa magaalada marko yani khilaafka ra-iisiga ah marka usoo noqoto waxaan kale oo dhan waa iska maaratay yani waa lagu kabayaa un laakiin se the main problem sida daaroodka uu maaratay kismaayo uu dagaalka ugu hayo muxuu ahaa digli mirifle ayaa iyagana markay digli mirifle kula haystaan marka digli mirifle waxa waaye dhinacyo badanaa looga dhegan yahay oo maarata yani waa ra-iisigaan ka hadla aniga wax maynka ah oo khilaafka marka ninkan hadalkii uu ka dhawaajiyay isaga marka isaga waa u tegay meesha marka wuxuu diidan yahay isaga in wax maaratay oo backfire inuu ku noqdo isaga arrinta u tegay isagoo weliba la dagaalatan maaratay dadka kale oo nimankan mucaaradka iyo raggan kale maaragtay afgaar iyo waxaan oo dhan u rabo isaga inuu ka hoos bixiyo waana ku guulaystay isaga waa uu tegey meesha waa uu tegey isaga wuxuuna isticmaalay saaxiibtinimada ka dhexayso isaga iyo lafta gareen iyo doonta ay wada saaran yihiin ujeedka maaragtay oo yani calaamada baciid oo ay maaratay oo fog yani danaha fog ay wada leeyihiin ayuu maaragtay uu ka faa'idaystay laakiinse muxuu haddana hoos geliyey uu rabo inuu ku qanciyo dadkiisa ereygaanu rabaa inuu ku qanciyo uu leeyahay waxaan ahay dad wada degan macnaha wuxuu ka wadaa isaga aniga xataa waxaan isku dayaa inaan markada maaratay iyo afgooye aan noo soo dhiciyo firi yani weli rug baa laaban soo ma jeedi yani iyadoo ay weli jirto ha iyadoo ay jirto weli maaratay masaalix uu jirto interest marka intiiba ka faa'idaystay
لكن تاسي وحواي وقتي اللي هذا يوصل عدى ذي أرنتي ذي لما تجنا ما أنتوا على تاجي يا كلية وحيد هاي رجع سر إلى حلا يصعدوا يجا أصو صعدة هذا سر إلى دين حلا يصعدوا مارتي أو لو جو جن مايو مركا ماشان معها يعني قف جدوتي من السبارتي لما قف أو كرسي جوني بارتي وواي أو إسحراجية قد ما وحي قليين قليوا أو يعني نكا أو بارتي قد ما وحي قليين واجي حسن شيخ يو ماشي الله فرديو أو لدورها هي مدحويني ميا ما كان رئيس برامج طوال دورتي كي جواري ياها يو مدحويني لدورها هي مارتي أيا لحي طوان ميا ما كان لئيو وحتى إبيا كجري حتى إيو وحكجري حابسة دب بدر ما مقعيا وكجري قليوا أي الله كيني وطن كاسو عيان أشخاص عيان هي أفراد دد مارتي كلية عيان نون ما يسان عيان جوي قبل من ما يسان عيان بركة هذه وحا أي ربان إني شبيد أي كده قال إير أو مركز قوني وبحذي إيو ما ملطن أو ركن من أركان أو فيدرال كا وي محسن أمكا هذه مسلم هذه يا محسن أمكا محسن أمكا كله ما يسان عيان دقيقة فيني ما عليك اللغاية هذه نين مسلم باتها موت الإسلام يعني أركان أجر موت أركان الإسلام أجر هذا ركن كتكت هذه مسلم باتها هذه ماي سبحان الله هذا ترى هذا أنا رب محوق حاجة أنا شغل كمالي بركة سولك اللي جاها يا سكر رواي وده هذا بركة حاجة يفيلن كيس يكذب أنت أنا كلا أنا أنا مارت أنا هذا وحقه لا أنت أنا أنا أقوله إن أنا سمايو أنا إلهك وعبده بركة أنت وحتى إنسان كافر لأنه هربت دين بركة إكزامبل هو وصل قادنا دم بعض العينين محسن دين تو كبح ما أنت أنا هذا صحورتي وأنا صومالي الحمد لله رمزة يعني إكزامبل هو وصل قادا يعني اتصال وحكى وضعه يعني وعلي إلى هذا مارتي الإسلام كمارت يعني اتفاق وحي اتفاق كل قضاء أي شريعة والنقطة شريعة ذو ذي النقطة أو بحي كل قضاء الدين كل قضاء وحي كنت فاقا بركة اتفاق سبحان كوضع أنيقا هدي أنيقا أدي دو يعني حل كمد قبل هدي ماشي وحبا ميالا بركة أنيقا دلنا جريتان كوضع أو حلالا مجرتان إذك وأنا بينك صعوريا، بل ولا يجي صعور عليك، بركة عليك محا عليك عليك رحبين لي هذا بركة، سو هذه يجي تكي صوم عليك، ويجي تكي أوكي، كل هاي عليك بركة محا يجي رفته بركة، بركة دين اللي مرف له هذه محا تكررتها، بركة هذه وحاتري ولا يجي صعوريا صوم، هلا يجي صعوبه، بركة هذه ما دين يعني هالقف يعني لفت قرين هدو سج وحلبان وهلا لفت قرين حلبان من ليش ولا يجي تكي أو تضماتك كلا يا ديارة، you can say that لكن هذا وحلا هذه قوميتنا عن كتجيا وهذا شيء وحواي مستحيل ومركا وأقول درجه سؤال ده كويدي ومركا سفر كبير دبو شخصي فمعنيه ربي إنه مركا والله جهر مري مدي كرنا هبر قدر معارض كي تاس نبي كتاي ما دام قرقر أو نبضي النرله ورالي جرينا وذا أولي هاي ملقا يا أبا سو معنيه معارض ك سيدي أي ربين سكدوان إن ماشي أي كسب بحيسو سو الله جميع أبو معارض كسو جبكم ما أنتاس والله سجاور مري مري كرنا أفكر هاي سياسة اللجوش يعني سياسة يعني وحيلا إذا هي مكتة يعني صاحب تلمت جوكتا أملاه عدو تلمت جوكتا أملاه يعني سياسة اللجوش يعني مركز نك سياسة جا ونك مارتي كفا إذا است جانسك أتمنى إيش كقاتو بركة لما كان جالس كي يقاتن وحي أسود دوادين بركة هذا الله وحكى قرن يساعدك مارتي وني كان أقوى الله يو لفت قرن بركة ماشي أوي من أي بركة مع بقال ماشي وقوى قبلها يساعد يو لفت قرن يعني ده ولا لا ناي ده سام بان ناي ده لو فقير يا سيد هذه بركة هذه الله لا أنا يهبل صح ني كان أنا يساعد لفت قرن رد حيسو من السيب يساعدني سو موجود أوصل صاحب عين بركة أنا بوسك قلاي بركة أنا الله لا لفت قرن رد حيسو بركة يساعد لبنا في بوليه لابد نف ملاقف بركة إسجا وحقوته لجلا إسجا لمن كسب أرتي أو أبجل إنه مشى أو كبحيو لكا اللي يرى هذا الشيخ شريف الشيخ شريف يعني حتى أفرح وين هذا دو قوة وابقوة هذا النقطة حتى دو أفجدي بروارق وقوة هذا مشى كاركس واقبتي إسجا إسجا واقبتي يعني وحي وصار له بإسجا والربي مرتي والله ظهر مري بركة إسجا
وايش الداعي استقى حقوقه يعني مارتي مصاريفه حيل هذا يسأل نفسه يعني واسمارتي يعني وصورنا عمل صورنا انت عليك انت بركة لما كان مصورنا يعني لما كان يعني أرضي بصورة دي كفاية دي ستي أرضي ها عبر كده المصور عبر كده المصورة مبتعيد بركة نجا عبر كده كا وحركة سا استوى لما مليون هاي يا دنا دعسوا كا جذب وكل هاي دعس كاني هدي له مصعد وقالوا بيبيا إنه كا جذب ربع مفهوم إذا بركة بركة وادد يقانا ويجا وحاء الربان وهي قناة صحاته يعني حلال يا حرامي وهول أغني وقوطة على بوتي لكن هبر قدرت سيقول هاي الكرم كي وحيرا لمن يعني يبو فينا هاي انتتك ويبكا غور مرين أبقالك بينه هاد سيقول وحو كلال وحاو كلال أحسن سيقول مرتي هبر مجد ها وكما بارتي وعن طولة لان كبحي سيطولة لان كبحي سي مالك لان قدري أنا بلاحا أنقلي أنا سيقول بديقا قدري حتى أدينا ليلة بعد ما يكيم هذا أدينا أبغي يكسر قلنا كم أيش نسوق قلنا غير أول مرة ولا نافي ولا سلامي ولا بيا ما هي سبيا نسي إيه بي سي سي ولا كذبنا this is what happening كذبنا كذبنا مال إيه بي إم لوقي بي أبقالكي إيه بي وأوجي ذا إيه هوبكي على قفص إيه أوجي ذا هوبكي ماشي فيري إيه مارتي أبقالك وشو بشغول كل غدا الدكان كأنه iyo naagti cadeed oo nin ciise bilaajo iyo baarta iyo shingaari ku dagan kuyu ku mashquule nimakan inta wala soo dhaafay wa soo garab mareenay wa soo garab mareen ilaa iyo maartay shingaari iyo waxa loo dhawaxna waxan laga daameeshay dawladda xagee markay iyaga xamar iyo muqdisho ma kala yaqaanaan abar gudur wala anaga muqdisho doonayna ma xamar baan doonayna muqdisho ma rabtaana wa loo tilmaamay waxa leeyahay muqdisho waatas isla abgalka oo tilmaamay iyaga oo iyaga kuwa kala u tilmaamay ashraaf iyo kuwa carab ma joogi ibaarti marka ila markaas waxaadi muqdisho marbtido muqdisho waxa jira waakas madaxtooyada lagu xukumay siyaad barmeej isbadhi hotelki jubo waakas galaashis markii lag warbaysh ma aha suuqa daabka ah way suuqa daabka xaq way walo tilmaam ma shoodi aadin abgal uu taageeyay laakiin wuxuu abgal waa taageeyay xukuma shaqulsan yahay isaga ajinkii oo marti baasharaxiil aawe عجين بدلوا إيشي ذي العوا هستاي ورين عجين شيء ذي وكان قاعدين جري عليه لبكمي لحيته وهاي محيته بركي سجع عجين كاس يوحى سا سجع ما كان عايز يقول جلسة ما بيجي قال نبى سجع وحياة ما قال الشركة لان يو ده كان بابور سكينة يو هوتيل لان شغل كله ملا ما فهم إذا مركا ماش ساسا الله يسول نافي لما كان واقعد بين ماشي أي تجاني يجا ماشي آذن مالية خفصدن مركا ماشي أي خفصدن أي صار وفي وايا بالي محاول سيا سيا بره عيدين عيدين موجودة عيدين وحتى بقولي سي إلا لب مليون أو أبقال يا سماري ذكره حتى لين هبر كده عيدين عينك يسكون مجرين one on person أو راعي ما راح يصير إلا يك اسمعيو هل هبر كده يكون مجرين يعني أفرتوه كنجز وحقو قرر يسافر هذا يعني رحون يعني سؤال مالين حمامة لو جينا أو وحمام مارتي الله سماينا سؤال مالين عبد خيب ديد يا أغنو ila adeerki soomaa aniga hadda oo maartay musiibada sameeyay ebelka roble ha fahmisa wuxuu aadi waayay kan maxaa la dhahay magaciisa aawe ninkii oo dhahay maartay hawiyaan ahay iyo generalkeedaan ahay waa buuba wuxuu ahaa ila cadde wuxuu aadi waayay barke inda cadde iyo limankan oo dhan waa is yaqaanaan 98 ki 96 ki iyo dadkii wax way maartay dabada qoriga laga soo galiyay way they know each other نفس قرينا معها لل الأرجنتين قحطي قوها معها وأنا أولي جسبا أنا بكبحهم وياي. مركب واسية قلنا. مركب أنا قاعد وربحين توه حنكون شاقي هبر قدر إني نولعتي ربطها أبقالنا ويكذب بعدي. مركب أبقالك الشلاي هبر قدرت أي لحيد في الله عن قط هذا نينا كعلي وو هذا أنا معنيه ويربحين مرني كرنا. ويا بين أبقال مركب إن باك صاري. هني منكم مصاري هاي. ورفين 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 ووو هرد سيا وعن أبقالك الوسيا حلاي. سيان روغور مرد بكي
شيخ شريف يا مارت هذا إسرائيل يا هذا هو حاسكو حرب يرحون تحالف كلا هذا بالعمل هاي ماشي ولما وحكيتهم بي أنت يا مارت إيه سنتي هذا هذا يعني ما كان باركور تيجي تان كذا أبدأ الكلية ما دعوة أنا لوك جوان ولما مجرتين دين الله كينو إنه سينو هذا مربين عيل هذا مربين كي تقول يا تكتب ماشي إما كان الله كخاله رجع أنا مارت إسكت حضن لي وحي مركز أنا ما كان وحي كله ييجي هذا باركور وأنا جوال سينما يدوم كل نبت يا هشين وحي ذك وحي خلد ماينا مارتي والله صحيا نكان أنا وانا أداب الليدين يعني برايم منسر كي وير كي نواي والدول دي ما لقي صوت يجي ماشي إلى باجي وعيش شو بدش قبيل موت أريد سجاه دوقة جيسة محسن ورالي نقا هذا راليا هذا لكن مصلحة دو دكار كانوا وقته جان وحين لين مصلحة دينا وركن يعني أبقى لي مجرتين أنتوا شقين لها لفت جرار وكله جلس يبي ساسنو معني ويتاجين أنا قدمت هنا كوين رابلي يجي قدمت هذا وتجين أديك دفيري يعني شيء اللي كان ليه هذا محوها لفت جرين وحكي دعوة ذي سيستم لقلدي موته كم دعوة القبيلة سيد هذا الكيسنا ده جيشتور سيد قبيل ويو دعوانا قبيل ما سيد نعس مياه سيد قبيل كم دعوانا سيد قبيل وحوي هذا يقول كيران وشي وقابلنا هذي مساجد الإنسان وآدم سكر يعني قبيل ويموت يعني درسناه يعني قفكر وقد دعوانا ناس ناس ما بطل لكن سووا وقد دعوة ذي أنا كلها سيستم سووا حتى شخصي آن وقام دعوانا اللي كان ليه هذا محوها رابلة وقد دعوة ذي حفيز كرابلة وقد دعوة ذي مركا محل ربي ضد قرب دبلوماتيكا أو سياسيين إنه يتجان مجا نون ما إنه يتجان ضد قبيلة قبائل إنه تجا ما أهل مركا شيخ شريف شيخ شريف يا اسلام مركي ورقده يسوتورن انغا ارينت حلينت خلافات كان نكونينا يدهن اي ماركيس مركي شيخ شريف يو ابغل باي دبا انو ادي ربا لا اركاي هبر غدير يدان ميف هادي هبر غدير هاد وحان قوله انيغا روبلا انيغا حفيزكي سي مارت او كدعوده انيغا هبرت غلين لكن لما كان واقول لا عيارتي وابا بدلين اي وحو بدلين قبيل مركي جارس واي موت يعني ادونك موت سياسه يو مارت اي قانونك اي وحا جير وحا ليرادو ثقرة ثقرة وحواري دول دلال يروي دول دلال كنكي أركا أيك فائدة سنة إسلامكي مركا دول دلال خير يجا أركا المحي أي تيجا مركا كارم كي وحلو جوجين ما يو إسلامكي ويس بدلين آه حواري مركي وربو حس وربركي وربو حيد عربي ذو أبقى لقوه دي مركي وربو عربي ذو حيد باجاز بركي نمان كان وحواري وان نمان مارتي أو حربو واي يجا بركي هذا فيري خسارة مارتي هويو iyo digli mirfle hadii ay xiriir kala goostaan khasaaraha 185 oo hawiyo ku dhacay wuxuu ku dhacay habar gudis ha ay leeyahay biya habar koro kom la isku qabana afgooya la isku qabana la isku qabana baynabo la isku qabana xudur waxa la isku qabana maxayto aan marko fabisa meelash oo la isku qabana noona muqdisho kaliya ma xamar kaliya ma حمر أمضى لنا ورد عزة حمر وحوي تبان قلوا وحوي تبان إسداد قبيل أيات دكان أكرا نوع مركا هذيك قف قوس أبعاد تمرة هذا ترى أنا رح وين هاي كقولنا ورجع بوس وحوي ككان سورج هذا أرمه وحوي كان لين عاد تاجن وحوي مرت بجرتين كان دكان كهذيك أكرا لنا سوا وحوي لين أجابينا مركا حاجة هذي أروح كلها نيو إذا كيشية مركا قبيل بجرت لكن باش ما لهن كلا قبل ما كلا وقبائل اللود دكان إيه مركا وحوي هدي أي مرت مركا iyaga marka habar gidir dhulka xiriir ku noqonaayo Soomaali oo dhan way cadawsadeen dhulka ay degan yihiin xataa gobolada dadka ay la degan yihiin galmuduga xataa cadawtooyo badan ay ku leeyihiin Hiiraan la kadaalika marka dhulkan ballaaran ee diin iyo mirflan kama marmaan noloshooda ku xiran baabuurtooda marta noloshiya u taala fere iyaga hada fere iyaga martay yaani in December waxay sheegeen martay yaani waxa jiraa iqrar mudtar inuu yahay qofka inay ku qasbantahay inuu yiraado yaani waxa jiraa maartii siiqada iqrariga ay isticmaalaan ee sidoo kale siiqadaas maxay tahay marka oo ay isbaka waan karaan marka adiga hadii uu qof uu ku salaamo hatta cadawgaaga uu yahay uu ku yiraado salaamu alaykum wa alaykum assalaam annaysa adigo ninki nacab marka waxa jiraa waa jawaab iqrari oo adiga raali ahaa adan ka ahayn laakiin aku qasbantahay iyaga fiiri yani ninka hadda qorqor hadaladiisa waxyaabo waxa ugu jiro oo ku qasban yahay inuu yiraahdo wuxuu yiri digni milifle waa dadka ugu baaxad weyn ugu dad badan
سجايري وحيري جدي ياري كل هذا ما أنت يكون شيء جاي يعني إندقي لي مرفلة دتك أقبل الأيه درا نوع هلا يعني ونكي لي ماي جراكي لي ماي الله يرحمه دواد أنت وقولي جري يقول أبو عبد الله يسوق كهنة ولا ما تقفوه لكن تري يعني إنه رولي كوي يعني مفت وعقول هذا ودتك أقبل حد وين صوماليا يعني إيجا أقول له وين فيري يعني إن دايركتر أقوى اعترافا يعني هذا إن دايركتر وحواك هذا برتق صبنا يعني وعقل قوي هي مركا أنا جو حلاه هاي نكي اللي يرادو لفت جرين تعالوا لسا هذا وحفا مزدان وفت جرين عارين وحكنا واجي يعني إلا يواجي زبا زبا واجي دورد لنا نساي ما دعوين نكون حكينا ولا جد حتى مركا خي يا بين هي هذا حسوا ستو دورد لنا أمارة علي علي ما هذه مركا لسمينا يكون لسمينا ين يتوبي ميا ما قار ماشي الغوصة دورد يغوري جبوتي جبوتي يا إكزاكتلي جبوت يا madaxweynku xigeenka Soomaaliya aha Umar Artana oo dir ah ayaa raisul wasaaro aha ha waka marka yaani fiiri yaani isagaa wuxuu yaani u dagaalamay inuu madaxweyne u noqdo waxa lagu yaali qalqaaliye oo leeyay gurniyo taali ah oo baasha waxba wadnaa madaxweynu ku xigeen ku qana laakiin he was planning inuu noqdo madaxweyne today boskisi waxa galay ninkaan yiraahdo lafta gareen war hore ayuu idin ku sheegay waxaan ku dhahay yaani maartay al wusul ila al qimma sahl لكن البقاء أصعب البقاء فيه أصعب إنا جارت أديك مل وعادي وجاري كرتا يعني إنا مارت أديك example دتك ماشي كجرو وحيابة يجعلينا example وسوق هذا قفك وأوصل تهريب كرا تهريب مارتي يربو إيمان كرا ماشان باور كسوق يربو إيمان كرا لكن شو كرا بس بوركي يربو صدي السؤال فمزة يعني إنا جوكتو يربو أو أد كل نجاد oo sharci aad ku hayso waa adag tahay marka ninkan waa soo tahriimay yurubna waa ka qaatay waa sharci markaas qaar 20,000 intay diiban meeshan ay yimaadaan dhala dhala intay qaataan macnaheedu train stationada taagan macnaheedu wax kama qabsadaan waxba kama qabsadaan mana qabsan kara marka are joogitaankoodi aw khalkhal ku jira bugta ay marka ninkan la yiraado lafta gareen war adiga hadaa rabto fiiri macallinka lugay dadkaaga inaa wax u qabato yaani ay ka go'tay adiga marka sababta aku iimaaneysana ay tahay aniga oo meesha fadhiya marti oo aad leenahay warkan muxsana wax saas weyn u qabanay malaha ee ninkan maxaan sameeyaa haduu ku yiraahdo marka nin maraxaana mise nin maartay oo baalkiya uu ku yiraahdo war aniga taxaruf noqonayna oo ninkaasna aan ka leexinay adiga waxa ku qasatay inaad tiraan okay barke hadafka adiga aad leedahay ee ka weyn heshiiska asaga aan galay barke adiga waxa rabtaa inaad wax bedesho oo aniga meesha ay iga leexido ari barkaan ka leexdo meesha ana iimaanaayo ki maraxanka markaa markuu ku arkaa adiga inaad maartay oo dadkaaga iyo waxa oo dhan maartay oo shacabiyad aad heshay oo waxyaabo badan aad sameeyayso isay waxa la intaas galiya leeda muxuu ka qaadi karaa isay waa isla sidii iyadoo ma jeerteen dalka uu hoggaaminayo Cabdirashiid marka la dilay Sheekh Mukhtar oo digli mirifla ah madaxweynaha noqday kusimaha isagoo gudoomiye baarlamaan Cabdiqaadir Soobman iyo Sheekh Mukhtar ay siyaad bare oo marreexaan ay ka dhigeen madaxweyne markaas kadib 20 sano dalka macnahee joogay oo kale oo majeertay ka meesha ka baxay ha isaga siyaad bare isaga markaas baxaan loo keenay waxa loo keenay sida hadda maartay markii oo ay timaado baashan muxuu ahaa hadda baarlamaanka markuu fariisanaayo ninka ugu daada weyn soo looma dhiibo temporarily ilaa iyo laga soo doorto qof siyaad bare raggii uu ka dhaadhiciyay ninkan la yiraahdo Allah yarhamo Zobo iyagu isugu yeeray gabayra iyo caynaansho iyo kuwa badan meesha joogeen wuxuu yiri intiina mujadaha ilaa wax kasab ibka iyagu waxay rabeen inay isaga soo wadaan Zobo ay ku soo tirsadaan meesha oo ilaan xataa adiga noo qabo isaga markaa wuxuu diiday magacaas inuu iska baabiyo mugti marka ilmaha saflaboodka wuxuu yiri ha ku darsamin taariikhdaada ha baabin laakiin wuxuu yiri aniga ani consultant waxaan siinaa markaa wuxuu yiri qaab dhismeedka dowladdan idin sheega qabla isbaas dowladdu wuxuu yiri marka idinka waxa yeelaysan hoosna waxay ka wataan Sheekh Mukhtar isaga ee siyaad bare fahmisa wuxuu yiri marka yaa idinku daaweyn siyaad bare aan ugu weyn wuxuu yiri istamrar isagu ugu dhiiba magaca la dhahay maartay gudoomiyaha golaha sare ka caanka Cabdiqaadir Soobba bixiyay ilaahay uu naxristay waa maalin Ramadaan been in la sheego ba fiicno aniga golaha waa Soomaaliye idinka hadda beebsi cabaysan idinka idin talayn fahmisa marka yaani isaga bixiyay gudoomiyaha golaha sare ee ka caanka golaha sare kacaan kuma jirin isaga Zobo shaqana wax uu ku leeyahay maraa isaga wixii uu habaystay isaga Italy u aaday
Moski iyo isgaarkan Benson iyo oo barki hore isaga uu lahaa wuxuu aniga alaabta aya laga taaban oo qofka taaban isma wada siyaad bar iska baxday xafiiska siyaad bar qofka maamulana ay soo buu ahaa marka waxa weyna of course ha marka isagii maartay siyaad bar wuxuu yiri adiga zoba arintan markii aan sameeyno oo gudoomiyaha golaha sare kacaanka kumoodu yiri adiga laba sano ilaa meesha aad si fiican cagaag aad u dhigato markuu caga dhigtay waa markii hadda oo baxa way madaxweyna gudoomiyuhu siyaad yahay hadda هذا إذا كان هو هسه يعني مجالتين كي أغادين كي يكون كان إيجا هذا مرة قولوا له سياد يو أباها صومالي عصبي يا ألف هاي من أبقى ما ألف هاي ما ألف هاي ما بيزا بركة وعواية الدون كساسة بات أنا كوي دينا يا برسونا نن قرطا إيه قري رئيس الوزارة مديرة ماركة يسفر ماجان وبريي بدوك أفريكا ما أنتوا ويسو سارين وحيدهن ورقدي فرماجان أيدني problem iyagana warqad ay soo saareen VC aan ka kansalnay dhahayn Madeira hadana Amisom warqad ay soo saareen iyaguna ku Soomaaliya waxay dhahayn 10ka ilaa 16ka April xalanay iyo kaamka kulli waan futagadinayna shaqaan ka qabanayna waana mamnuuc ganacsiyadii wixii oo dhan marka nimankii marka godkooda bi ugu galay ma dhin karnaa aniga sharay baa darad bar saas amr su'aasha xamal marti oo barki oo udhaay warqadan qoray oo ninkaas waa ceyrina iyadoo laga hadlin waxaan ku lahayn ma taqaana hees axmed haaji aan kugu sheegay waxaan ku yiri gacanta adiga isku gowracay god abeysa adaa galay oo ku go'deyso kuma dhin 3 days ago ha wallah marka godkii la waad godkii uu galay isaga uu isku gowracay saa istoogtay hebel waa istoogtay maqli jirno yani luqada oo istiraadaala oo ilmaha maati ciyaar xaafad waxay dhahay hebel saa istoogtay macnaha isaga isku marqaati fura waa mugt هذا فهمت مرقه مديره مرقه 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 waleeg mar gabal kaan soo helay isla maanta wuxuu ku bilaabay warqada African Union markay soo qortay iyagana ay dhahayn fiisaan ka cancelnay wuxuu yiri waaba baarayaaba 10ka ilaa 16ka waa la dhaarina iyo markay 14ka iyo goormay ku aaday horta 12ka April waa maalinta ciidanka 14ka dhaarinta waa ilaa 16ka adduunka uu xiran yahay yiri qam ha baadan isaga maartay barku leeyahay fiisaan ka cancelnay ninkan fiisa kuma joogo mugt visa uu ku joogay isaga yaa waa madqan laba visa jirta adduunka visa waxa jira oo hay'ad diblomaasi ay qaadato waxa bixiso maxaa la yahay magaciisa wasaaradda arrimaha dibadda bixiso midna waxa bixiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ah immigration isaga tiisa waxa waa arrimaha dibadda way xataa laba kale yaqaan visooyinka fiir wasiirka amniga soo qoraa lagu leeyahay wasiir amniga shaqulkiisa maba aha isaga barke meesha uu qori lahaa marti kan arrimaha dibadda waxba ahaan leed marka ninka fiiri oo safiirka markuu baxayo oo wadanka uu galayo isaga iyo adiga matalan Saudi adiga u socota adiga waxa tahay adiga martay nin oo yani Saudiiga u socda oo caadi ah waxa kula socda nin safiir ah kula socda oo isagana diyaaradda uu kulanteen safiirka isaga visa loogu dhufanayo isaga timreeda waxa ku yaalo وزارة الخارجية قسم البراسلات قسم القنصليات يو قسم السفارات أيو كيالة بوك قونيوي أذير وحاكو كيالة يعني وزارة الداخلية قسم الأقائم سبحان الله والله العظيم اليوم صومالي إلهي أبنى حديثة مركا والله عنتو ذا يسكو قورع يعني مركا أفريكان كي يسكو درين مركا ها انجيادة جوغي قعنتي وإساء استوغتي حدا وحوايا أفريكان كمالي كسو قلاني الآية مركي غري حدا نواسو قلين ninkan la hada madeera ninkan la martay hadalladan ay oo isaga uu yiri martay uu yiri aniga 100kiiba 100 waxaan aaminsanahay dilla Soomaali inay ka dambayso iyaga ka soo duubay iyaga waxay ka soo qoray maxay rabaan iyaga in yani ay sameeyaan isaga waa la ogeyn war nimanka mar hore aan ku sheegay dilla Soomaali waxaan ku lahayn waa tuugo ayaal suuq oo wax bartay nin ayaal suuq wax bartay adiga marka ma qaban kartid you can lanu aqoontiina waa ka sarreeya ayaa suuqnimadiina jeebsiibkiina jeebkaaga waxa ku jira oo soo baxa fariisa dahabe yani waxa la jiray golden mart figures marka
this is the problem يعني إيه مرك وح يا رسول ما ديا والله قهر يا أو وح الله قهر يا أقنتي مرك أديك أنت كم بعس أنت كم بعمل الله وين نكان لي رادو نكان لي رادو ده مدارة مرتي والله وصومنا أريد تحليل كي يعني الله على برتبوش يجرو أنا ما قرناه لكن سه يعني مسح أهل إيه مرتي ويا رجل ما ليه أنت أصول جوجي إيه واحد كتب ورجينا وحان هو أريد مدارة إله قانصار لها أرنتان وهذا أسمي والله لها قان بكي وحي أجاين إيه ولا قوي كان سوق ببو ذا نيكا مرتي أو ببوب كبدل إله ورقد سوق راي وكنت شو رجاي وأجاين إيه وأنا وعي تكيسين يعني يس ولا أنا لي رسالة وأنت أنت عن كارب أنت سؤالي رسالة مفهوم إذا مرك دش في بلو حواي واكل يعني وعم كوير أنا يجي بهاي دسير وحاجه ربك كل أقول يعني رئيس الوزراء ها قرب سيرينا أكوها برقدر أوتيل أشري وعم يوقف أنا هنا دباش ويكون بلاريات وأنا هذا أنا هذا ماشان أنا هذا ملبون جوجا ميقا كيلومتر إجل تبتغى نعرفيسك وأنا كلها هاي مرتي والله وبالله نيكي مرتي سان أفيريو محوقة روبلة والله إنا مسكحة عنك قبناي انت عن جوغاني معاك قبنك راني كاسو لم يدي ناك هذا كاسو لم يدي ناك هذا كلها يسوح عن كده هذاني يعني بحال الله يبقى إنسا فيلا سوماري فيلا سوماري وحومنا يساقين لك يعني فيلا سومالي اللي بحوم الله يسأين بركة يده وحود بيست فيلا سومالي يده ماشي سنبوسي شاي وكذا واجي عيدين وجهك تاسع وود بس يده يده وري بوش كذي يده وري إنه يلا أم الله يسأين إذا ذا نغني تي أنا سنتوي وعقول هذا والله أبلاه بقول يسديت الإيشان تليرا إيتاج بقول يسديت الإيشان معنا عماشة ما اسمها إتياتك بقى وده ما يسأين بقول يسديت الإيشان فلانين تكبرني وحوي ويعني قف ماركينه عجيب هو يعني وح يقال له سيو وحاني مرك قفك مكتئ وحان مغلي جراني جا هبل وأشكون رح يعي هبل ما كان إيرتو كم استا مرك نيجا مرك مرك جب هذا الجوجين مارك يصير قفك حتى وضده جدا هيد بيا دقي جري سبوسه لو جدا جري شهر بوش على جسم ينجر مرك سيدي سيدي أم الله يساب عليه محابة قد قد هذه ماش جات على سوق هذا وحاله فيلا السوق ينكر ما نعرف فريستنا أو مفرش بنانك ما دحتوا هذا الوقية ما دحتوا هذا عبد الله يوسف يعني شيء كلية أو إلى أول حريص هو رمضان و رمضان قاعدين عصمة وحقول الله هذه هو مال مسؤول أحد اللي كان لي هذا مرتي أنا عبد الله يوسف إلى أول حريصته يعني جنة الفردوس الله يجيه إنك استوى دعاء ضد بدن هذا مارت ماشي فردي إيش حناجينا عن أوجي لكن عبد الله يوسف أدعية من وأنا وأنا وصي وأنا وأنا ما تكفي عن أو كأود بدن عن كوالا جي عبد الله يوسف مارتي أي أنا ذي فيه ماشى أنت كلي سومالي أحسن وقتي فيلا سومالي أفر وأنا أقول ذي فيه زي كذب نما كان على وري تفكاري تبي حواي مارتي يعني فيلا سوماليا أو يبقى الناس هاد قيلنا يسوق كل يسوق وأكون هذا نائي وأبوه نائي وهذا الذي وابسقي هو يعني هذا الله ماركين هذه أو وابسقي يعني عيال عيال بينه بو يعني فيلا فيلا السوق هاي كان قاعد كمرك سوق هذا اللي يجري سيدي يوم الله يسوي ها والله والله ما شاء الله وقي يجري والله والله بلا بيجري شاي اللي هو عباي سيدي ماركين مال قال لنا عمله أو جردين عمله قالوا تيجي مرك واحد إذا هو بيا بنته بد ما يشان رنجي اللي مري أذكر تان تاجر حلاله محل محل قلبني يعني what is wrong كي ده النوى يعني إذا مرك إذا جوفرنا متقن موت يا إذا وحكول هذا محل عي أوي رجل اللي أوي عروس سيدي أوي قريه عن كله مرك لك هو رنجي المجد شو بمرك رأي عروبة لك هو ورنا على كنتا مرك وعدتك الجيل وعدتك الضبغية الجيل أري ساري ها قال ير أو مرت أو مركز يعني أو ماشي وقول نشى أقول كي أو حكسينا قال كي ماشي وقول نادي تلا وصبحنا يعني ما يفكروا يعني ما في يعني إيش نوع دبر صار يعني سوير ماشي وحكسينا وكرة وينانا مركز ما كسب بحجره زين لو كسب صار صحواي سو صبح هذا قال وعوي سير لو متر كرو قاعد قال كذا ببركيزه ماشي كوا سير كوا حرمة ماشي قال
لكن ما يستاهل كره حلقه محونا قرا مركز لابني كبص من هاي المسج نافك قلايا المركز هذا كان وعقلي بدن او مارتي او رير مغالكا او عليه سان ميا ها لنا ليه جيل باكا قضيه بناك نجو ما قايل سينا انت يعني شن بقول لب بقول دولار لين قال جعل مسباد عند مارتي او بدوين كي او حوك الاوغين قال لي معلك باكا قضي باشي العكس يا لسيا او جيلي والله والله واكل اللي بك هذا كو طلع سوق بحصل لك برك يصير روح وانا عيو ليه برك جيل برك شن بقول وجهه وعلى يسي بقول يقعد الموت نكا هو مرسي عمل لكن مو بقول كنت كي صاب بنانك الله انا بقول كنت كي كتغاس هذيك انا ماشي كو برينا ماشي كو قلا جيل كيل كيل لو قبا كي ابرك اللي لازم روحو اركا كيل كيل دي سيد بقول سي مرس لعك وليه جيل كي ما قدنا بك ادي غير كره صار بركا وحواي يغو قال ماركينا قليل كافر العمر اسكو سور نقران ما انت وصلت ما لك ربحا اهلا دوما سنت اهلا دوما سنت كاسي وحو اقويان محسن وا isku soo noqonayaa oo yiri sidii suuratu al-qur'aan ka furun oo kale waayay inda isoo wacday laba daqiiqo inay ka dib ka baxayaan dadaydi waa deelanay muxsin aad u baatay ay way arag wallahi warku sheegay rutiisa way been mahan muxsin nin war galawa muxsin uu maatan yahay markaysa laba daqiiqo hinday waa ka bixin raba السلام عليكم السلام عليكم عاد نواك وسلامي محصل واكا قصر سيان لك حتى قصرني عليكم السلام هلو كسعو مي مقلي اكو مقلي آذن وحان كوري هابر قدر عدها هابر قدر هم كوري مرا وحاوي انت نظيف الى هبر قدر شيق شريفه كبسامه انا كوا سايسنا هدا برت شلي هاد ليسي او كلتو وسان كو شيغي جويو ا لبدكني يو 3 دي 4 تي 5 تي ذهب حمر لا لما تحمر كرنا هدا نبدا الدويه في رت وحا واي سر لدسو يميل دول مركي و دسماي مغاله اي دسميس وا مغاله نبدا magaal aan nabad tahayn ma dhisanto aniga marka waxaan la yaabanahay dadkii maxaa ka dhigay dad jaahil ah jeey way u jeedaan xamar inay dhismeeyso maanta quruxdeeda baxayso way faan samaan way warkileeyeen jeey iftiinkaas u baxaya maanta ay ku nagaadeen oo inay meesha rabeen inay dhahaan alxamdulillaah rabbil caalamiin laga rabeen inay dhahaan ay leeyeen dagaal iyo waxaan galeynaa iyo biladaan ka daadanayna waa mid aan la fajaco aan ila hadda waxa isu kay qaban la nimankii habar gidir jooya magacii habar gidirka magacii magacooda waa dhintay waa u dhintay waxa daleena waa dad doore ah kii xalay hadlay soo kale iyo adduunyada waxaan la yaabanahay ninkii shalay hadlay habeen hore muxuu ahaa gurgaarta gurgaarta uu yahay mid geesaba ah ما كنت أرسدان ما لا قلبي أسقنا هدواك ولا سوك يا ما لا قلبي استان هاد هدي لا قلبي استم تجينا هبر قدر أي كنت أرسدتي أي ده قرقار تهوي ال ده مال ده لكن هذا قر ملأ لكن مركب معني كرسي لجو جارو هدودينا متجام باتين بالليل هاد بل هاد كمر نكاس هاد وادل مياي كم وحي وها تبانك نبر تبانك مسمارك مرح لوكا ولا يكجر سوا محاد دبدي جا مرك مامت ويا دخلني مدو هاد محاد دبدي جاي إدام دني لي إن جران جري ربان نكادك تان محاد دبدي جاي ويا فان سمان هاد كحل يجو شو كي هذا نوفيري وحاب سقاشن يكو دي دجال كمرك ودع والله إن بينكو شو جن ماشة تكناء يجو شو كي وحو يري ماشي مرير ريس كرتي ورشدي وح وحو يري أنا تاجن وح قادنا يري دقن ما ذي ذي يري كم فكر نو يري مرك أم حد يجري ريموت كي أو سكرت مشينك سكرت أو ماشة صارنا كم فكر سكر جونيالا نلدلنا يرفيريا وح يمد يري سمانعات أو بابور وتو مطار كي أو سعده أصدق سعده حتى لقيت تجيب مكسلت والله فرفرتو يري كويش تبغى شرق فرق فرق وحارك يري بالك يا بابور لسعتير على شرط ورد
aniga maanta horta aada ufarxay wallahi inaan banku sugayn aad ayaan ufarxaan ku yiri sababtoo eh aniga jabka roob leh dadka musuq maasuqa iyo dhibka wado aniga jabkooda aada ugu farxaa been ma fiicna waa ifaansamaan maanta waxaa er mataqaanaa halaiisoo gurmada eri goda gamba goda egaala god iyo gale garuunka la ii keenaa eri been ma ku sheegayno xamar haddaan joogala wallahi inaana been ku sheegeen baabuura inta saarta microfon aan gabyi lahaayaan ku yirmaalaakiin dhig male laakiin hinday haddaan kula kaftamo idinka habar gidir haddaad tihiin xariifiinaad tihiin saad u lahaydeen farmaajaan iska celinaynaa kaalaya kacoy huyo saad u lahaydeen haddana koorumkii waxyaraha ka dhiman saa u lahaydeen baydhabaad gab u siiseen sheekh shariif waa kaga hormarteen iyo abgaal abgaal hadda inu taagaaidinku xariifiinaad tihiin dabcan hadee fiir horta habargidir abgaal waa ka aqli badana xarunta markii la rabo waay fiir iyo hadda kahor dagaaladii markay dhacday waxaa jirta waxay soo qaateen musmaar iyo burisu soo qaatay abgaal wuxuu burinoyaa dariishadihii markii lagala baxaayay biraha habargidir ay yimidaan ku yiri wuxuu wataa baaldiyo biyo ku wataa sharab uu kusii biyey birti waa daa markaa nala yaabo walaalo waxaa waay aqliga haduu ilaahay dhib male marka waa inaan ku karaa baydhabo rabay inuu u safro jaa idinku waa kaga hormarteen dabcan waa in laga hormaro sababto meeshaan annaga waxaa waaye ma rabno annaga majeerteeni abgaal ma rabno abgaal haddaa annaga shiil lahayn annaga lee keliya abgaal wuxuu yidhi habargidir waa toog habargidirna waxay tiri oo abgaal waa taqan waa isdiideen waa ifaansamaa ilaa ay ka heshiiyaan ee ayaga wax wada qabsadaan wax ka soconawaxaad ula jeedaa hadda kahor murusado markaad u heshiiseen ee in celbuur laga saaro oo abgaal idin dhahay shirib baan kusoo gelaynaa idinkuna jawaaba kasoo wareega waababkan idinkana waxaa dhahdaan kuwaa berisaan maydiine markuu kasoo wareega uu yiri adinku waxaa dhahdeen wejiga ilaahay wejiga jananka aydan kuwaa berisanaynin meeshaa ku kala tagteen marka abu fiir marka sheekadaasaad meesha ka socoto waxaan ku yiri ilaa ma habargidir iyo abgaal ay ayaga heshiiyaan oo danahooda ay ka fikiraan aan ku yiri oo midba midka kale ku tuurin maxaa la dhihi jiray isha ku fiirin aan ku yiri wax kale hagaagaay male abgaalna wuxuu daba taagnaanaa ma jarteen habargidirna waxaa waaye waxay daba taagnaynaysaa inta wax la qaybsan karta iyo ma reexaan runta markii laga hadlaay waay waa mahadsantaha walaalkeyo walaalayaal taasi waxay ahayd hinde ilaahay baa mahadsan marka labaadna ma arkaysa ambiyada ammaan leh khaatam alambiyaa calayhi salaam oo u dambeeyo waalidiinteenna diinta nagu soo barbaarisay ayaa mahadsan macalimeenteenna iyo dhammaantiina intana daawanaysa ma arkaysa inaad daawan doontaa inta barnaamij ka qayb qaadatay oo hinde ay u dambeysay muxsin waan u mahadnaqaynaa dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa u dheer yahay xamuulkana iska yaray sababta takaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan walaalayaal baydhabo waa laysaga hormaray abgaal indhihiisoo shanta ah ayaa lagaga hormaray habargidirna maslaxaddeeda ayay ka shaqaysanaysaa ma jeerteen abgaalay diidan tahay rooblana hala siibay leedahay habargidir hadda marka annaga sirtaan idiinsina waa intaas madeerana waxaa weeye haddooba kusii dhuujiyey mucaaradkii waa baaraayaa buu yiri dabada farta ka gelinayaa marka ciddii laandheera ah ha ka hor tagto nafta laysu dhiibay laysma siina muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato idamale jannatul firdawsa firdawsa walaalayaal.